سؤال حكتا كوبيلاتنات وحسائل كنولي هي مغاي احمد ارجيساي كسوقري نن عروس عصب انا ايبودو اروسكي كعصب حاسكا ان نكدو وحميليسا سونكي سؤال لبي لباتنات وحسائل كولي هي قف حنوسانيا او دخاتيرتي وديدين سونكي مسومي كرا مسونكي سحكمكي سمحنقنيا سؤال صدح لباتنات وقبل ما قاعد الليلة يا ليلة بيتري ما يبنان تها إلى استعمال الدوين حيث كي يجتوجنا يا سبش رمضان عن صوم كذا أول ما يسترتو أنا نقول باهن إن أنقل لي يوم سؤال شافر الباتنات قبل ده هدي مركز سوحة ويان حيض يض صومن صوم كذي محاول نقول يا سائل كحجة حلي هاي قبل ويان ما قاعد أما كنيا ذي أم يوسف بالا رابيت لي أقف باصون كيس كده هي أغاني أو كسر النظف ربضن أغاني أو كسر كي وقتري حكم كيس محون قنيا سؤال شحكتا ما قاعد أيام بالا رابيت لي أرجيسان كسر قري وعن صوم رابيت لي صوم بضن أو صناعة وحنوني ودا إن عن ميسان كي كل ما هو حتى رم كي لي صون كاس سؤال شحكتا وحسائل كلية هي قفك سونكيسا سامين ميكو يلانيسا إنو إلق إسكا سارو أما إلق لوب بوحيو مالين نمضى رمضان سؤال شحكتا وحسايلكو اللي هي قفكو إنو استعمالا إربد قلوكوسا سونكيسا وحمورد ميسا سايلك حيقاوح اللي هي وضنها إياي حنونا حنون وضنها إيان اللي هي دوو مركا عربكو استي صلاة لغا إيان استعمالا ما لنمضى رمضان صون كي وحمون قنية سؤال شاء هريق أو صومن حاس كما دوكن كرا ودوكا كرتا حتى نفتا دا كالسوني كقبتو إناني هرو سي سعوني لكن دي واحد شاكتا إنا عروس تاي عروس كون هرو صوفر ديا فان لا قفصدا وعصبيه وهي عصبه بنفته دحيسهد كليه خطر واحد او جرت ان اد قلمه حارانه كدعد من حام حول الحما يشك ان يقع فيه نبي يقول له قفكه سيرها كوروريغا انو كدعه لاغيادا مركا قف كسته او نفتيس ان كلسوني بدن كقبن انو حاس كتاتابتو دواادو دمكدا ما وكشدو سيده او جبن ميس لكن خطر بي سو ودت دخترك اي ديده صومك ما اقبلايا جوابت waxa weeye ha haduu dhaqtar aaminaya dhaqtarada qaar kood ba laga yaaba inaanu soomin soonkana la culiye marka kaaso kala hadalkiisa la dhageysan maayo adigu soomkii tijaabi haduu ku dhibayo ama dhaqtar aaminay ku sheego iska daa hadaanu ku dhibaynina soon دودا لي كان عاددا لغو كلا فوغيه ما استعمال كرا اني غو سوما سي ام بيشو دما استرو واد استعمال كرتا او حاران ماها لكن ولا غفيعني الى هي نغما ادون سنين انينو دودا استعمال سي اينو صوم كي حج كو دما استرنو لا نغما ادون سنو لا نغما كلفين شان سي رخصت با لغو سيي مركا عاددو كا تيمادو ان عنداده اسكا عنتي عبيدا وانا لقى يا بعد دوين كان كيم كذا ونقيضة إياه وحكب الدلا يقف كشركيس إنه خطر عافمات كوك أنا ما تشبين يسوسونك لكن إذا تكد يساقو في عام سؤال شكله أنا جو بشي رمضان مالين كي صومن هدولي جي عدد وجي بعدو صوم كي ما تشبايا هاو تشبايا وحشر قف صوم كأنا كوا تشبين aanu kana ansaxayn war ruuxa dumarka ah ee dhiga caadada ah qabta ama ki dhalmada iyo qofkii gaalka ah soomku de kuma waajibin kama ansaxayo marka hadii saacadihii ugu dambeeyay adaanka koor uu ka yimaado adoo maanta oo dhan soo soomana maalinkaasi soomkiisu waa buray wad soo qalaynaysa qofka soomka ogaan uga tagay sanado badan muxuu yeelaya
wuu soo qallaynayaa wey jawaabtu. Haddii dad badan lacagaad ka amaahato oo dayna ka waran sannado badan, sannadaha batay miyay kaa saamaxayaa? Maya. Deyntaa bani aadamku sidaanay u dhacaynta ilaahayna ma dhacdo. Waa ka nabigu la fadaynullaahi axaqu an yuqdaa. Deynta ilaahay baa mudan oo ku habboon uta bani aadamka ka sii habboon in loo degdego oo la bixiyo. Qofkan kale su-aashiisu waxa weeye waan soomaa, laakiin soomkaygu waa mid aan u niyooday inaan baruurta iyo cayilka iskaga yareeyo. Soom sunnaa miyuu noqonayaa? Mee soom sunnaa kuuma hakaas? Ama dibiraduu kaa dayn, ama waabaad ku sii dibira habeenkii markaad waxuntee, laakiin cibaadadu niyo u baahantay. Soomku laba tiir buu leeyahay: anniyatu walimsaaku can ilmuftaraat, qofku inuu niyoodo habeenkii iyo inuu iska joojiyo. Soomka sunnahana gelin karaa la niyoon karaa iyo habeenkiiba. Marka labadii tiira soomkulaa mid ka mida baa la waayay. Mar haddaanad cibaado u niyoonin, cayil baan u niyooday baa tidhi, waa adiyo calafka, meeshaa soom sunnahay ma jiro, waad iska xumaysay. Markaa soomkii sunnaha u soo noqo, miisaanku dambe uu kaaga yaraana. Ilig baan saaray ama buuxiyey, soomkii waxma u dhimayaa. Ilig la saaray ama la buuxiyey, soomka waxba uma dhimayo, ilaa inaad wixii kaa socdee dhiiggii iyo dawadii dhakhtarka uu kugu daldalayay inaad liqdo mooyaane. Taasaana khatari ka jirtaayo waa inaga aragnay. Oo marka iliga had iyo jeer dhakhtarku operationka ku wado candhuuf aada u badan iyo dawooyin iyo waxyaabo dhiig iyo wax israacay baa qasab kugu noqonaysaa inaad liqdo. Shaqada habeenkii inaad qabataa fiican, habeenkii markaad furto inaad dhakhtarka u tagtaa wanaagsan, si aanad waxaa u liqliqin. Laakiin haddii iligun lagaa saaro dhiig iyo waxaad liqday aanu jirin, iligaa la saaray soomka waxba uma dhibayo. Su-aasha kale waxa weeyaan irbadahan gulukoosta ah ee qofka marka tamartiisu hoos u dhacda low biibi ku yimaada la siiyo, ee tamartiisa kor loogu soo qaadaa, soomkii wax ma yeelaya? Haa, way yeelayaan. Waa ibratu litaqdiya baa layaa, waa irbad dhuuni u taagan iyo enerji iyo tamar inay kusayso oo halkii cunnaday gelaysa, soomkii waa kaa jabinaysa. Su-aasha kale waxa weeyaan qofkii wadnuhu xanuunayay oo kiniin geliya carabka hoostiisa, soomkii waxma ka noqonaya? May waxba kama noqonaya haddaanu waxba liqin. Kiniinkaa muudkii ka yimi mar haddaanu liqin, oo wax uu liqay aanu jirin, kiniinkaa halkaa gashaday iyo kii iliga uu ku qabtay ee markuu iligu xanuunay iyo bakhaakhdii uu isku buufiyey, waxaasi dhib ba leh. Salafuna saalix iyo asxaabta qaarkood ayaa raashinka carruurta u dhadhamin jiray marka ay siinayaan maalinti iyagoo sooman, ama inuu bislaadiyo ay kale dhadhamin jireen, waana iska tufi jireen. Carabka wixii lagu dhadhamiyaa soomka ma jabiyo? Wallaahu aclam. Ghasiilul kalb kulaa, qofka keliyaha loo maydhayo, keliya maydhidaasi soomkii way jabinaysaa bay u badanyihin culimada casriga ee nawaasilka siyaamka ka hadla. Waayo waxay leeyihin inta badan sacaraat iyo taqdiya ayaa jira oo wax tamartiisa xoojiya iyo gulukoos baa loo raaciyaa. Sidoo kale dhiig cusub oo la wanaajiyey ayaa intoo kii hore wasakhoobay laga shubay ayaa lagu shubaa. Marka qofka bukaanka ah ee isagoo sooman keliyaha loo maydho, maalintaa soomku uu ka jabay wuu soo qallaynayaa. Waxaa fiican habeenkii inuu qofku keliyaha maydho maama maalintaa iskaba afuro. Wallaahu aclam.